qaanaa qof kasta oo min degmo iyo gobol jooga oo shaqaalaha hay'adda shaqaalaha hoos yimaada ka midii. Waxaan naqaanaa magaciisa saddexan, da'diisa, sawirkiisa, macluumaadkiisa, khasuusiga oo dhan baan naqaanaa oo yacnii ku jira sistemka hay'adda shaqaaluhu ay isticmaasho. Oo maanta si haddii la isiraahdo qof shaqaala hay'adda shaqaalaha ka diiwaangashan hala baadho, waxay nagu qaadanaysaa inaanu sikin ama wax ilbiriqsi ka yar agaasimiyaashu ay ku ogaadaan qofkaasi goobtu ka shaqeeyo, waqtiga shaqada bilaabay, goortii la diiwaangeliyey, waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabaha kale aan ku guuleysanay waxaa ka mid a xogta tirada shaqaalaha dowladda oo la sugay, oo runtii iyadana ah meelaha aanu xoogga saarnay, iyada oo markaa laga soo duulayo markii la sameeyey diiwaangelinta qaabka loo yaqaano weliba aan isticmaalno iriska ama indhaha biometrica, oo runtii qofku marka mar la diiwaangeliyo mar labaad aanu isdiiwaangelin karin. Goob hadduu ka shaqeeyo goob labaad kama shaqeyn karo, goob hadduu ka mushahar qaato goob labaad mushahar kama qaadan karo. Marka waxyaabihii runtii lagu guuleystay ayay ka mid tahay ee xoogga la saaray. Taasi markaa dhammaystirka diiwaangelintu waxay sababtay in la sugo xogta tirada shaqaalaha dowladda oo dhan, oo aanu maanta naqaano gobol kasta inta joogta iyo degmo kasta, iyada oo gobol gobol kasta shaqaalaha noo jooga runtii aanu garanayno. Waxyaabaha kale ee runtii lagu guuleystay waxaa ka mid a dhammaystirka siyaasadaha iyo habraacyada sharci ee maamulka shaqaalaha dowladda, oo markaa kasoo dheegmaya siyaasadaasi ay kasoo dheegmayso dastuurka iyo xeerarka markaa shaqaalaha ee lagu dhaqo, iyadoo laga jawaabayo baahida loo qabo markaa in la helo hab nidaam casri ah oo fududayn kara maamulka iyo hagidda shaqaalaha dowladda. Waxay markii ugu horreysay hay'adda shaqaaluhu dowladdu soo saartay 16 habraac oo aan ku shaqeyno maanta. Marka 16 habraac ee aan ku shaqeyno waxay saldhig u yihiin dastuurka iyo xeerarkaasi. Habraacyadaa sharci oo ay diyaariyeen aqoonyahanno caalamiya iyo kuwa maxalliya, oo runtii ay garowdeen ka ahayd marka hay'adda shaqaaluhu, waxa ay kor u qaadeen runtii tayadii iyo isla xisaabtankii hay'adda shaqaalaha. Waxaana runtii ay aada xoogga u saareen sidii shaqada iyo goobaha shaqada loo horumarin lahaa. Xeerarkaasi iyo nidaamyadaasina runtii waxay noqdeen kuwa ilaa golaha wasiirada siyaasadahaasi gaadha, oo madaxweynuhu markii dambe uu ku soo saaray isaguna dikreeto uu ku dhaqangelinaya markaa siyaasadahaas. Sidaa daraaddeed, in la dhaqangeliyo habraacyadaasi sharci ee shaqaalaha dowladdu waxa ay wax weyn ka tareen nidaamkaasi aan soo sheegay, isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dabagalka iyo taageeridda iyo horumarka shaqaalaha. Siyaasadaha waxaa ka mid a siyaasadda shaqaalaysiinta, xulista iyo magacaabista. Tusaale ahaan, qofka marka la shaqaalaysiinayo waxaa loo maraa hannaanka iyo procedure-ka uu sheegayo siyaasadaasi ay sheegayso marka la shaqaalaysiinayo, iyo qaabka loo xulanayaba. Waxaa ka mid a siyaasadaha siyaasadda xayndaabka kartida, siyaasadda maaraynta howlqabadka, siyaasadda maaraynta xafiiska xirfadaha shaqo, siyaasadda maaraynta nidaamyada shaqada, siyaasadda nidaamka hanashada shaqaalaha iyo hibooyinka, siyaasadda maaraynta anshax marinta shaqaalaha dowladda, siyaasadda maaraynta fasaxyada, siyaasadda tababaridda, tilmaamidda iyo tusaalaynta, siyaasadda xakamaynta qaabdhismeedka hay-adaha ama wasaaradaha, siyaasadda maaraynta anshaxa shaqaalaha dowladda, siyaasadda tababarka iyo horumarinta shaqaalaha, siyaasadda maamulka diiwaanada, siyaasadda maaraynta cabashooyinka iyo tabashooyinka, siyaasadda abuurista iyo baabiinta xafiisyada, siyaasadda dalacsiinta shaqaalaha, bedelidda, wareejinta, kumeelgaadhka, dib u howlgelinta iyo dhimistoodaba. Marka 16 siyaasadood oo kasoo dheegmayay markaa dastuurka iyo xeerarku waa kuwa aan ku shaqeyno markaa maanta ee xafiiska yaalla ee waax kastaaba ay ku shaqeyso. Tusaale ahaan, agaasimaha igu xigo oo ah agaasimaha waaxda sharcigu, siyaasadaha ugu badanka ugu shaqeeya waxaa ka mid a siyaasadda maaraynta cabashooyinka iyo tabashooyinka iyo siyaasadda kale ee anshaxmarinta, oo marka qof anshax marinayo waxaa jira procedure la maro iyo heer iyo nidaam la raaco. Waxyaabaha kale ee noo qabsoomay waxaa ka mid a diyaarinta qorshaha 5 sano ee hay'adda shaqaalaha.